garamada midoobay ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday kuna adkeysay inay dabarka ka furto dhalinyarada Soomaaliyeed isla markaana door muhiim ah oo muuqda ay ka siiso ka qaybgalka siyaasadda iyo inay u tartamaan jagooyinka muhiimka ah doorashada soo socda ee sanadkan gudihiisa la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Saciid Xamse iyo isuduwaha arrimaha bini'aadamnimada garamada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Aadam Cabdulla Mulla ayaa bayaan ay wada jir u soo saareen. Waxay ku sheegeen in Soomaaliya mustaqbalkeedu ku xidhan yahay hadba hoggaaminta iyo doorka ay ka siiso dhalinyaradeeda. Isuduwaha arrimaha bini'aadamnimada qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Aadam Cabdul Mulla oo magaalada Muqdisho ka furay shir lagaga hadlayay mustaqbalka ka qaybgalka dhalinyarada ee sadaasada ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradu ay hormuud u noqdeen xalal hal abuur leh oo lagu wado nabadda, horumarka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaana mas'uulkan uu xusay in isbeddelka Soomaaliya la doonayo uu dhici doono kaliya marka dhalinyarada Soomaaliyeed la maalgeliyo fursadna loo siiyo inay ka qayb noqdaan isbeddelada siyaasadda. Cabdul Mulla waxa uu intaas ku daray in rabitaanka siyaasadeed ee dhalinyaradu ay keenayso in Soomaaliya ay weydo fikradaha isdhexgalka iyo tamarta jiil leh, karti, hal abuur iyo geesinimo sida uu hadalka u dhigay. Warkan oo lagu daabacay majalada laga leeyahay Shiinaha ee Xinhua Net waxa intaas lagu daray in sarkaalka UN-ka ka tirsan uu amaanay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorkii wax ku oolka ahaa ee uu ka soo qayb qaatay halgankii gobonimo. Shirka ka dhacay Muqdisho ee lagaga hadlayay mustaqbalka dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda ayaa waxa isugu yimid siyaasiyiin daayar oo hami leh, wakiil la mataliya kooxaha haweenka, dadka naafada ah, ururada bulshada rayidka, madax ka socotay dawladda dhexe iyo waliba saaxiibada caalamka. Waxaana shirka lagu jeexjeexay qaababka ay haweenka iyo ragga dhalinyarada ee Soomaaliyeed ugu guuleysan karaan, caqabadaha ay kala kulmaan heerarka hay'adeed, qaab dhismeed iyo kuwa shaqsiyeedba, isla markaana ay raadsadaan qaabab lagu xoojinayo isdhexgalkooda siyaasadeed, korna loogu qaadayo goobaha madaniga ee dhalinyarada iyo in la xisaabtamo kuwa go'aamiya in dhalinyaradu aanay ka qayb noqon siyaasadda dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa caqabado badan waxay kala kulmaan ka qaybgalka siyaasadda, iyadoo ay xusidna mudan tahay in Soomaaliya 76% ay yihiin bulshadeedu dhalinyaro. Waxaana muhiim ah in dhalinyaradu ay helaan doorkooda ay ku leeyihiin saaxadda siyaasadda ee dalka. Ajfataa Xareed, Horyaal TV.